waxaan si khudbadayda maanta ku soo afmeerayaa dardaaran iyo duco kooban oo ku socota golayaasheena la doortay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa marxaladii muhiimka ahayd ee aynu soo marray. Nabad iyo ammaan Rabbi inuu inoogu dhameeyo waa fadli Alleh. Falxamdulillaahi alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa inaynu ka baryannaa nicmada inuu ina garansiiyo, inoona sugo, inoona ziyaadiyo. Kuwii garta ee ka garaabay ilaahay ku caabudeen ku caasiyna Alleh inuu inaga yeelo. Walaalayaal, ilaahay waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare. Dhammaan dowladda laamaheeda kala duwan iyo golayaal kala duwan ee la doortay wakiilla iyo degaanaba, ragga soo baxay, kuwii xilkooda garta ee ammaanada ilaaliyay dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodaba daryeela, Allaha ka yeelo. Dhaarta la mariyay iyo kitaabkay qabteen, kuwii dhowra ee ku dhaqma, Ilaahay ha ka yeelo jalla jalaalu. Waxaan gaar ugu ducaynayaa golaha deegaankii Hargeysa ee la dhaariyey, ee waxa weeyaan maayarkii iyo ku-xigeenkiiba iska soo dhex saaray. Run ahaantii golaha deegaankii Hargeysa waxaa ka muuqata qofkii dheehdee dhugta ama u fiirsada siday wax u dhacayeen. Dad dhalinyaroo da'yar ah oo isjecel oo isku kalsoon oo midaysan, iyagoon isxagxagan oon isxumayn, iyagoon tartan iyo orod badan aan gelin, ayaa dhexdooda ay isku garteen Cabdikariin Axmed Mooge inay maayarkii ka dhigtaan, ku-xigeenkana khadar ay ka dhigaan, 15 xubnood ee kalena ay garbahoodii la shaqaynaya ay noqdaan. Sharafta iyo gobonnimadaasaa lagu dhaariyo isku raaceen wax buuqa iyo xagxagasha toona iyadoo aanay ka dhicin. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, guddoomiyaha ama maayarka cusub ee la doortow, hadalkaad ummadda kula hadlaysay hadal macaan oo qof walba soo joogsanayuu ahaa. Maanta si hadalkii uu dhammaaday, ficil macaan baa lagaaga fadhiyaa. Ummadda kalsoonidaa ku siisay Cabdikariinow, ummadda cadeedda kuu taagnayd, ummadda aan kuu kala hadhin, waxbay kaa filanayaan oy kaa doonayaan. Waxay kaa filanayeen ha kaa helaan diintooda u daryeel oo dalkooda u daryeel oo danahooda u daryeel. Maayarka cusubow, madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma jiro. Maanta waxaad tihiin madaxdii iyo mas-uuliyiintii qaranka iyo dalka oo dhan waa hubaal, oo waan aaminsanahay idinkuna inaad garanaysaan dhabtana ay tahay maanta ciddaa matalaysaan inay tahay ummaddii Soomaalilan oo dhan, qaybaheeda kala duwan, oonay qabiil iyo ururtoona ahayn. Weliba adigu gaar ahaan qabiilnimo kumabaad ololayn, ee ummaddaas ayaad barnaamijkaaga u soo bandhigto, kugu doorto, kugu jeclaaday. Waxaan maayar kugula dardaarmayaa, madaxda waqtigan joogtaa dadkooda way iska xijaabaan oo lama arko, dadkaaga ha iska xijaabin. La noolow, la dareen noqo, la joog iyaga halkay joogaan, ugu tag, la shaahee oo la cashee. Jimco walba degmooyinka Hargeysa degmo ka mida la tuko, waayahooda iyo warkooda warayso, hoos ugu dhaadhac. Dan yarta iyo dadka ducafadeen dadku dareemayn, la dareen noqo, aduu halkay joogaan ugu tag. Madaxdii hore sidii lagu yaqaanay bedel, adugu halkiisa nin walba ugu tag adaa matalaya. Cabdikariinow, waxaan ku xasuusinayaa xadiidkii nabiga sallallahu calayhi wasallam ee ku sugnaa fi sunan min xadiidi abi dardaa. Nabi Muxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ibguunii fii ducafaa'ikum fainnamaa turzaquuna aw tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxa uu yidhi nabigu, war waxaad iga doon doontaan oo iga daydaydaan markaad rabtaan, kuwiina taagta daran ee ducafada ah dhexdooda iga doondoona, waayo kuwaasaa laydinku arsaaqayaa oo laydinku gargaarayaa. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay biducaayihim wa ikhlaasihim wa salaatihim, kuwa masaakiinteen cidina aanay dareemayn baryadooda iyo ikhlaaskooda iyo ducadooda iyo cibaadadooda ayaa bulshadu ay ku badbaadaysaa oo roobku idinku daayaa oo laydinku naxariisanayaa. Nabiga dhaqankiisu kaasuu ahaa. Adigana guddoomiye maayarka cusubow, ducafada dhexdooda ha lagaa helo, kuwaasaad matalaysaa ood mas-uul ka tahay, kuwa cabashadoodii iyo codkoogu dad fara badan aan u gaadhin ee laga xijaaban yahay madaxdu laga yaabo inay albaabada ka soo xidhato, kuwaasaad adigu matalaysaa ee halkooda ugu tag. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, ilaahay waxa uu ku yidhi, wasbir nafsaka maca alladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashay yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaka canhum turiidu ziinata alxayaati اdunya walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina واتبع هواه وكان أمره فروطا. الله وحوكوري جل جلاله وتقدست أسماؤه سوبنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم ربي إسقو أمر سينية نبي محمد naftaada waxaad ku sabirsiisaa ood mucooda ku sugnaataa ood agtooda ka dhawaataa oo marna aanad ka dheeraan. Kuwa hadhiya habeen ba Ilaahay caabudaya ka cabsoonaya maaha afarta maal qabeenkee tujaartee magaca iyo maamulkiiyo muuqale, laa, kuwa alla caabuda gelin hore iyo gelin dambabe dadku aanay dareemayn,
kuwa naftaada ku sabirsii oo ku sugnaa oo agtooda joog indhahaagu ay ka talaabin kuwaas meel kale ha u hanqaltaagin haadeecin kuwa qalbigooda dikrigeega aanu moogaysinay ee warba u hayn ee arrinkoodu uu arrin baaba oo dayacan noqday kuwa ha ku dagmin amarka nabi maxamed la siiyey sidiisuu u qaatay fuqarada iyo ducafaaul muslimiin dhexdooda laga heli jiro waa kaale markaad ii baahataan iyaga dhexdooda iga daydaya haddaba cabdikariinow waxaan kugula dardaarmayaa waa nasiixa iyo tale ilaahay dartii ah oon rajaynaya inay noqoto khaalisatan liwajhi illaahi wa naaficatan licibaadih mid ilaahay dartiina u barax tiran addoommadiisana wax tarta aan rajaynaya inay noqoto min alqalbi ila alqalbi mid qalbi ka soo go'do qalbiga kalena gasha waxaan ku leeyahay kuwa ducafada ah dhexdooda ha lagaa helo oo yaan lagaa waayin ammaanada aad u ilaali midnimada maanta muuqatay ee lagugu garab taagan yahay waxaad ku dadaashaa inaanay kala furfurmin ood isku hayso waayo gacma wada jir bay wax ku gooyaan far keliyina fool ma dhaqdo midnimadaa ku fara adayg caqabada wixii kaa hor yimaada u dhabar adaygoo ku sabir ku dadaal waxaad ballanqaadeed u dhaaratay inaad ku dhaqanto lagaa arko ku dadaal xubnaha kale ku xigeenka iyo xildhibaanada kale garab iyo gaashaan u noqda isgarab taaga wax wada qabta wax qabad iyo ficil fiican u dhaqaaqa isbeddel wanaagsan oo lagu farxo muujiya hadday wadooyinka tahay hadday maraafiqda iyo danaha guud ee ummaddu u baahan tahay tahay hadday daayartiyo dhallinyarta maanta codka ugu badan aad ka hesheen ee masaalixdoodii iyo wax badan oo danahoogii ay dayacan yihiin ay tahay daryeelkooda ku dadaala yar iyo weyn caruur iyo ciroole madax iyo mijaba qof walba wuxuu mudan yahay kula mucaamalood oo kula dhaqma xasuusta xadiidkii nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam fa acti kulla dii xaqin xaqah nabigu markuu dardaaran fara badan soo jeediyey ilaahay xaq buu kugu leeyahay nabigu sallallahu calayhi wasallam xuquuq buu kugu leeyahay naftaadu xaq bay kugu leedahay waalidkaagu xaq buu kugu leeyahay bulshada kala duwan nin walba waxbuu kaa mudan yahay oo xaqu kugu leeyahay waxaa nabigu ku soo afmeero gunaanadkiiyo gabagabadii uu yidhi nin wal oo xaq leh xaqiisa sii nin walow xaq leh xaqiisu halkiisa ha ku gaadho dulmi iyo dawdarro fara badani ha dhammaato ha baaba'do garsoorka iyo cadaaladda iyo ummadda daryeelkeedu ha muuqdo intaas ayaan golaha deegaanka iyo golayaasha kaleba kula dardaarmayaa madax iyo mijabana kulligeenba waxayna saaran nin walba ammaanadii loo igmaday inuu ilaaliyo unu dayicin oo uu ku dadaalo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.